tareenkaygu waa fiican yahay boosaa saalimi aad baan u faraxsanahay magaaladana waynu isku arki doonaa wafdiga uu gaaminayay wasiir dowladaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland mudane Ilyas Cabdi Maxamed ayaa waxaa qayb ka ahaa Abwaan Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan oo ka mid ah baahda fanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale isku duwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Karkar mudane Maxamuud Abshir wafdigan ayaa waxaa si heersare ah ugu soo dhaweeyay kontroolka magaalada Boosaaso madax ka socota shirkadda African Bus kooxda fanka ee Hello Academy baahda sportiska iyo dadweyne kale wafdigan ayaa waxa ay ka qayb gali doonaan munaasabada furitaanka shirkadda safarada dhulka ee African Bus taas oo markii ugu horeysay xafiiskeeda ka furanaysa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ugu horeyn xubno ka socday shirkadda safarada dhulka ee African Bus ayaa hadalo soo dhaweyn ka soo jeediyay madashan lagu soo dhaweynayo wafdigan mahadcelin iyo soo dhaweyn wafdiga ballaaran oo hoggaaminaya wasiirka cadaaladda Puntland Ilyas Cabdi Maxamed saacad wasiir iyo isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha kabtan Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan abwaana majaajilaystaa caanka inta afka Soomaaliga lagaga hadlo wafdidiina dhammaan annagoo ku hadlayna afka shirkadda African Bus waxaan idin leenahay waa idinka mahadcelinaynaa qaabilaadiina iyo kala soo qaybgalkiina aad nagala soo qayb gasheen xafladda daafurka shirkadda African Bus waxaan isugu nimid madasha tan inaan soo dhaweyno oo keliya madaxda iyo mas-uuliyiinta shirkadda iyo wasiirka iyo wafdiga inoo timid guud ahaan wixii hadala iyo wixii odhaaha way inoo dambeyn doonaan insha allahu xafladdan dib ugu dhigan doonaa aad baan waxaan ugu mahadcelinaynaa wafdidana soo ajiibtay isku duwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Karkar mudane Maxamuud Abshir ayaa sidoo kale isagana u mahadceliyay dhammaan dadweynaha halkan ku soo dhaweeyay isagoona sheegay inay ka qayb geli doonaan munaasabadda furitaanka xafiiska shirkadda African Bus qancelinta wasiir Ilyas madaxda African Bus qayb ka mid ah oo wafdiga nala socday waxa kaloo wafdiga qayb ka ahaa abwaankiinii weynaa Ciise Cabdi Jawaan waxa kaloo nala socday dhalinyaro firfircoon oo haldoor ah oo diyaar u ah inay ka qayb galaan xafladda African Bus oo dhici doonta Jimcaha marka waxaan idinka mahadcelinaynaa shacabka reer Boosaaso iyo African Bus oo magaalada banaankeeda noogu timi oo soo dhaweyn diiran noo sameysay hadal kala bogan mayno maalinka Jimcaha iyo xafladda African Bus waana kala warqaadan doonaa waana mahadsantihiin Abwaan Ciise Cabdi Ismaaciil Jawaan oo gudoomiyaha codbaahiyaha lagu soo dhaweeyay ayaa u mahadceliyay dhammaan dadweynaha halkan ku soo dhaweeyay isagoo sheegay inuu ka qayb gali doono furitaanka xafiiska shirkadda safarada dhulka ee African Bus taas oo Jimcaha laga daahfuri doono magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Maanta waxaan dhex joogaa Puntland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka reer Puntland sida ay soo dhaweeyeen. Waxaa Puntland keentay shirkadda African Bus oo ka shaqeyn doonta berigi hore waxay ahayd shirkadaha basasku waxay ahayd meelo yar yar laakiin iminka East Africa oo dhan bay tani ka shaqeyn doonta. Calaamadeedu waa anigan xiran. Waana tani ka dambeysa basaska waa arkaysaan. Marka baahiyo badan bay dabooli doontaa, adeeg badan bay qaban doontaa, dad badan bay caawin doontaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ka dhigo tiina jaxda. Dalalka iyo dadka iyo wixii iyo shaqaalaheeda iyo umada oo dhan anfacda xafladeedana waxa la qaban doonaa maalinta Jimcaha. Moogta macmil in akoonka Safin Akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac xidig 886 xidig akoonkaaga bankiga xidig lacagta 4 gees. Safin Akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bankiga Salaam.